dawladda waddanka Kenya ayaa jawaab kooban ka bixisay gaanka ay dawladda federaalka Soomaaliya ay ku wargelisay safiirkii Kenya oo fadhiyey magaalada Muqdisho inuu ka baxo sidoo kale ugu yeertay safiirkii dawladda federaalka Soomaaliya oo fadhiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya go'aanka Soomaaliya ayaa yimid iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ay Kenya ku eedeysay inay faragelin qaadan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya isla markaana ay madaxweynaha Jubaland la kaashanayso sida ay u fashilin lahayd heshiiska doorashada xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Majaliya Kamau ayaa u sheegay wargeyska Daily Nation in Nairobi ay ka xun tahay go'aanka ay dib ugu yeeratay safiirkeeda waxaanu ballan qaaday in labada dal ay arrintan ugu wada hadli doonaan hab diblomaasiyadeed waxaanu arrintan uga jawaabi doonaa marinada rasmiga ah sidoo uga dhaqsiyaha badan ayuu yiri Mr. Kamau go'aanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa yimid iyadoo saraakiisha dawladda Kenya ay dhawaan muujiyeen inay doonayaan in Soomaaliya kala hadlaan ganacsiga iyo sidoo kale fududeynta dhaqdhaqaaqa shacabka ilaa dawladda Soomaaliya ma noqday jaadka uga iman jiray gudaha dalka Kenya xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cali Nuur ayaa ku dhawaaqay go'aanka Soomaaliya isagoo sheegay in dalka Kenya ay si baraar ah u fargelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya iyadoo cadaadis isku hayso madaxweynaha Jubaland mudane Axmed Nudoobe sidoo fuliyo qorshaha ku aadan faragelinta iyo sidoo kale carqaladeynta heshiiska siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya laga gaaray Xamse Dalha wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.